هويا ذي لمسو كورين أنا وير بقى إيجا تكتي سو إنا حتى هويا عن هلو عبور كيسي بس كده هويا إنا عن هلو هاي كم تعالى لايك تكون كم سيدي تمر هويو ينكود يو عن مالها كو أرقو أما دكسيجا هويو دكسو دونسو أما يعني دات هويو دات كل كل نسو أسكا كارن كرتا سيدو لو كوريو أديان بس ما حسوستا البورك أيدي صاحبة دات دكسو دونين تولي يا روبي يا صدق اكو بناين ومن عشان عياده ايزي هاد سيد لوغا قاطو بان تغني ماشي سو ابيوس كي كبل مولا عبد القادر ودارون تو كو شيغو هاي ماشي اهوي دي كسوغي نحريس كالجعيل جعيل وقبر يا رمركا سو كرتي او كوبي تمجر لبي تمجر انا هاي قبلها واحد مرحله بدن مران يعني هوي كبر كستو او ماشي انكو جرتو ويدري مثلا مركا عنده هوي واو باهم تهي especially مركا سوك عسيد هوي ذي مركا ماشي سي ابيوس واني ايه ذكي لي انا هاين ولا على كلمة هيستي فلات يربان دي جنين او دابا قصد هذا ماشي ابيوس يقو بلاو ده لان ما ضح ايه قراع ده هوي ذي مركا دان ايه تلمامو ومامو قابن او عد او كوسن انا نوحانا هاي ناك دير هو ابه بانو عكا هاي ina qadaad ka markaas soo qabato ee maraayid tii hor keentay ugu dhahdanaya mukula akeena aan ku dhali karo هيا bal tiiga aadamadooga badan fiira faalxumada badan keegana fiira saa u cadahay naagtaas kala xiran aan u ahay هيا cuqbad waxay ugu beertay zaa'ida zaa'ida ilaa aan marka xataa ka sheekeenay xataa wallahi jarir caay ugu jajabasa oo markaas ma fahmaynin waxaan isdahay maxaa ka samaysay hooyada waa hooyada hadda dhow baa u timi أنا عنق عاصية ما أنا هاي عنق يعني حتى هاد وابن هاللي كراي ما هاللي كرين يعني هذا الكوح على ده حتى ما أقولين تتك إن ده بان كفيرين شري ما قرأتها هيا بس ماشي أبيوز إني يعني عيالك ماشي سكول كا أو العك يرلا قص إني هال شيء مثلا بس شيء أما إيه بس كراعان أما إيه كريسمس يعني تاني بريك تام كيسك قصوا قتان وحنا ما لها هيا لانش تايم كمرك عيالك قدر عنا يعني أنا ماشي سنسكفر ديا وانجليزي حتى افريقيا معها يا اوغادو تفيعن تفيعن حاجة وشيكدو هريك هريك كلاتي وشيكدو بس مركا حاجة عشان سكفر يا مركي وانس مدال مركي عيالك بريق وصباحان مركي قذين يا صاحي بدا اوف كورس واسكت قان حكونا يا صباح محمد تكون قذين سا ما قاعدي ما هي سماش عشان دربي سكفر يا ماشي يا ريق لغو عيارو عشان سكفر دي ستا اسمه فعني لكن عنق وحاها just support عن هيسن لكن عقلي يوفي على زائد وحاول لاني within 6 months عمل انجليز وان كبرتي كلاسك عادي جاي وريجين لكن جوري support ملهم هو يدي مجوك مرمر وحس كما قنعنا سدح اسبوع لابا اسبوع مركي ما قنتها رونت الى ني شيء انا وان فرح سنان جري هي هو ما في بس قولي ما كنت فرح سنان ترتين ها كل جاي انا هاي كما هاي قصد حادنا وانت قلنا عبد القادر والله وحا حسوستا قاربي وذن جرتي مرك ما انت هبينك ايمانه سو في سم ريزن جارياش ما عرفت وبدين مفتاح وحير يا والله وياك والله يا طيب ولا القصة اي صغيرة هذا ماركا صح وندريمي الجيجاري يعني الباب كي سقب مركو له طبق سد حالا كسو دريمي جرع مركا سعر بلعب يا قرقي مركا يصوغش قرقي واي دوس كما قلت سد حسبو عفر اسبوع كل جيب عنتو يسكو كرني وحي قرقي فريج كي كبرياشي وحاسكو هريسو عرورسو محل يجري وحون اسكو اسكو عم عميسو اسكول كاي جتك انت اساسا اسكول ديجاني هل صبح هواي ده يقومي دهنايا هيك هردده كاكا عارض اسكول باجرو تلفون ما هيستو alarm kayga maskaxdeeda alarm ahaan jirta inuu cunuga markuu dhibaato ku soo galo asa wax kasta isbarayo ana isbaray sida cuntada loo kariyo ana isbaray walaa waxaan xasuustaa markuu kow maxal dhii jiray caadadu igu dhacday waxaan ma qarin kaa caawa caadadu markay kow igu dhacday waan xasuustaa subax markaan soo kacay 14 jir baa ahaa oo maleenaya markaan soo kacay subax dhiigii wixii markaan arkay waa naxasho baa igu dhacay waa caray hooyo hooyo waa isharay baa maleenaya محلي جري محاوي وحن قاس تساس إيه في رس ولا وجه جد مهل ما متساس إيه في رس حق ترنايا بحي كرتك هي حتى وحي إيه أوذي وذي قف كان وعدم قف أنا ميجا هذا حتى أمم ملاينة أنا وحساسة أكو سمين كرتك وأنك كرتك كل أنا سيدي بحاتك إيو
كاستوما دي يوحي سيد الاسكو جشان انا اسبري بس ماشي ما اسكت شو جناي مرك الدم بابيوز كده وسيب بطيء معلم مع المحا كم ده مو اجي واحد سمي كل دست بيجرجو كعركتي ما هو سيحن بغفيري ما قرانا بكيري بيقصوا تورتي بكيري مرك يقصوا تورتي وحو كل عاي دربيقى فنين كيسي يا مرك قلونت ايقا قلت بس واسكب حدا اياد عني واحنا ما بدريمين الا واحد قف ابيوز كمرك اوبريت موقت وحاس بيج ديل كل ما بقى اهم بقى ده دريمي سيدبو صبح ما اسكك عيونه فهم كي جا هروس جشت اسكول كي جا اسكول له جاي اسكول كان تجي اسكول كمر كان تجي مركه اولويز معلمين انت مركه سي جونيه اي في رينجرن ما هذا البنين وعاموسنا هل جبر او بولش او عدان او اكفي دي سنتر تو بان لها الجري لا بقى اري ما صدح روحي اي قلت راض ام بان جواب جري انت كلا انت كلا واسكا واسكا عاموسنا مركه معلمين تو اول ما اوجين انا مركه دبان اوغان دو انا لكن سي الجوني اي في رينجرن marka kow macalimadii kow fasalka koowaad markaan subax nimid funaanad cad weeye uniform kayga marka funaanada cadaa dhiig baa ku halaabay marka dhiig leen waxi meesha weli meel in la tolo u baahan weeye ma ogtahay macalimadii dhuuntayda aragtay waxay ugu tiri amrabaab maxaa kugu dhacay war happen markaas ku dhawaa waxna waa isjaray markaas waxay ugu tiri meelaha gacmaha iyo lugaha iyo derbi waa ku dhufan kartaa laakiin dhuunta xagga yacni dhegta hoosteeda meesha mirgiga wax aragtay I don't think inay accident tahay anyways glasskaada iska wado anoo ogeyn bay marka waxay u wacday socialka iyo askarta iyo bay u wacday way imaadeen interview bay iga qaadeen intaas still waxaan isleeyahay ma naftayda uma baqayo waxaan ka baqaya waxaan isleeyahay hooyada maxay kugu sameyn doontaa waxay isdhihi doontaa adaa ugu wacday askarta waxay isdhihi doontaa inoo cabsi badan oo badan badan baa igu jirto yacni bas markay imaadeen ayadii bay u waceen ayadii waxaa imaadeen nin isla socda meesha xafiisa of course fadhida ayadana waa lala hadlayaa ayada adina waa lagu la hadlayaa kadib bay go'aan gaarayaan ma ogtahay waxaa lagu yiri gabadhan waxa ku dhacay inaa sheegtid baa lagaa rabaa bas horta gurigii bay tageen number one before markii investigationka inta sameynaya ani fasalkayga inta maalinta uu ka dhamaanayo iskuulka investigationkooda ayaka way wadaan marka bas gurigii bay tageen gurigi way arkeen fridgeka cunto kuma jirto oo jaskaanyaal ino beanska iyo tuunaha yaryar iyo waxyaala yacni one o dozen ma uu eko guri uu ilma joogo ama uu joogo hooyo waarid uu joogo uma okeen dadkan usually waxay jecel yihiin informationka inay isku soo aruursadaan ma jeclo yacni straight away hal wax baa dhacay action ma qaataan dadka dee saas u maleynayaan kolley bas ayadiyaa imaaday markaas waxay tiri naagtan way waalan tahay ayadaa isku dhufata ma og wax ku dhacay ma garanayo markaasay dhaheen wax ku dhacay ma garanayo ma soconayso gabadhaan iskuulka maanta kama kaxayn kartid haddana histrigii ay fiiriyeen waxay fiiriyeen inay yunow waxaa jirta parents evening wax la dhahaayo oo ciyaalka markuu 100% boqolkiiba boqol attendance keeno ama wax fiican oo just stagekii tuu fuulo wax waraaqadaha hortooda dadka waalidka hortiisa lagu siinayo iskuulkaas markaas waxaan dhiganay almost 3 to 4 years and again I had parents even in my iman hal maan la hooyo kuma iman ma iman hey taan ku sheegana cunug waxa iska ahaa iska aqaligiisa iska yar furiyay just support ka yar uu ka maqan yahay oo markasta xun baa la isiin jiray mar la isiiya boqolkiiba boqol inaan hal maalin iskuulka u goyno because guriga waxna igama yaalaan ma ogtahay iskuulka marka waxaan ka dhigtay wehel waxaan ka dhigtay wax aan ku cararo weligay kama daahin weligay yacni homework la idire kama yacni number one baan ahaa ala kulli xaal bas way u sheegeen waxay dhahaan iskuulka weligaa uma imaanin ma yacni marmar waan shaqeeya marmar kanaas excuses adig excuse waa iska garanaysaa qof dembiile ah meeshii bay igu kaxaystaa habeenkaas horta waxna available ma ahayn galabtii waa dhacday macalimad macalimiinteeda kamid a oo yar nineka u ahayd head teacher baa waxay tiri ilaa ilaa rabaab anaa gurigayga geynaya bas macalimadii habeenkaasi tala saaxda ilaa subxi subxiya waxay ii heleen marka maamo oo afrikaan iyo cadaan iska dhalay oo laakiin muslim ah maamo faadumo la dhaho bay ii geen oo laakiin oh dad faamiliga dadka loo geeya camal usually dadka waxaa loo geeyaa gaala iyo waxaasaa la siiyaa laakiin ilaah amarkii I don't know nasiibkayga aada u wanaagsanaa maamo muslim ah oo wiilii gabar haysato ilaa hadda waan isla xiriirnaa bay ii geeyeen marka meeshaasaa iska joogay hadba maamada iskuulka gaariga igu daba kici jirtay gaariga igu ceyrsan jirtay maanta dhan saaxiibada hadba luuq u geli jirtay siday ii dhibi jirtay markii dambe waxaa imaaday saa kuu sheegay batuulaha markaas deganeyn waxaa imaaday abtigay oo hooyada ilmo adeera yihiin
ilaa gabadhan gaalada halaga soo kaxeeyo. Hay dhimma la hanuun gaala in yaa choice kayga ma ahayn moqtaha qofku marku choice kiisa yahay ama uu cunug xun yahay ama asaga uu darada wado buu diidaa ma ogtahay caawimaad ama buu diidaa inay ehelka soo dhex galaan. Hey. Aftiga uu imaaday gaaladu la hadlay waxay dhaheen ayada hadday ku yeesho waa okay weeyaan, waa gabadha waa kaxaysan kartaa, waa la wareegi kartiin, Hey. bas faamili kara meesha uma joogo. بس ابتدي اور قضيه وحي كلا صحيح ذي مقاله لندن لدهو كان Hey. بس مركا دور بلود عمل لجو دور بلود حتى ام ان ستة حبل افر بلود عمل مركا اهيد ما عمد يا سوق غورته ايضا لندن او سوق غورته. Hey. بس مركا لندن اماتي وحي كتر ابتدي قبدي وحان ربع انا كاله وريقو Hey. دب ما له ده سامعني بس كان ما قف قف لايك يعني celina ay ma laho dhahay gabadhan walaalay gaalaan ka soo qaatay ana soo mas'uuliyadeeda soo qaaday bal u kaadi wax yar iyo nothing wax xasaas camal ma jiraan ha wuu wareegay straight away. بس markaas waxaan xusuustaa waxaa soo galay imtixaanka ugu weyn oo hadda marka shaqo iyo waxaas raadsanay iskool lagu weydiiyay waa oo la fadhiisto GCSE la dhaho waddankan aan soo dhaafay. بس واحد حسوستا جروب هاي مركان تيجي I don't know just لما بري بس سبتي هاي يقرا لنا قوة حد عاي وانسكو أو أو إنه وانكور هاي هاي ذي بعتانو وانكور جعل هاي هاي كلمة هيستي محل جروال على كلمة هيستي عد كلمة عقاني محا يعني سان يو جليسا أو عدو يعني عدو نمو محا يعني لا رقم مثلا مركز تنو ويدين جر سؤال سؤال شخص إلا حتى والله وان ويديا بس هي. maya moogi wa lugu wa moogi wala wax baan ka dhex arkaa haye hada ogeen anaa ku jecelana hooyaday tahay anaa ku wadanaya basically haye diyaar wa school ki markuu ka dhiman yahay 2 isbuuc amal imtixaanki weyna oo islaya practice kale ka daba gaar imtixaanka aan duu ku dhaafay way ku dhamaatay wax ma habeen habeenaha kamid ah bay ugu kacday arana waxa exactly wax dhacay ma xasuusti laakiin just wax un baa dhacay ma ogi timi iga xirta markii timi dhaadheer waxa haysta ilaa dhabarka oo oo kali ah way ku dhugurtay timi nag iga siisa la hawla wala quwwata wadi waxa caawisay nag oo naga soo horjeeday magacyada dadka ma rabi inaan sheego oo Soomaali oo nin cadaana qaba baa ila qabato waxa xasuustaa musqusha markii dambe aanuma bala dagaalin boon iska fadhiistay timi baa iga xireen labadoodii waan iska seexday subaxii markaan soo kacay way ii timi haddana waxay igu tiri rabaaba ani aad ugu isma fahmayno labadaas naagood isla eg baan nahay maxal dhiid jiray uma maleyn karo yacni markaas anigu way isiraysaa hadda saan u fahmay laakiin ani markaas ma fahmayno waxaan isdhahay maybe faris kulu ilaahay kuu furayaaye bal iska yeel waxay igu tiri marka waxaan u maleynayaa inaa aabaha kuu geynayo oo kenya joogo okay dhimma laha waana ku dhukurantay dhukurantay marka waan dhukurana marka saasay dhahayso waa subaxii habeenka li dhukuray subaxeedii weeyaan bas ana marka still you know cunug markuu damage yahay confidence weyn haysanin oo maxal dhiid waxna ma dareen waxna ma fahmaysid waxna ma dareemaysid waxa iska tahay cayaan iska socda wax kasta oo lagu sheego wax isdhi hadda inta madax laga garaaca 1 minute kadib waxa lagu dhihi haya raali noqon soo bax waa iska socon ma yacni xuduud ma lihid iyo wax nool dhahi qofkan muxuu kugu sameyn doonaa iyo بس waxay ugu tiri waan ku geeyay markaas ku markaas ay marka xagaanay hadda under age tahay sharci muhiim ma aha oo adoo beedi qotan ka timi 18 iyo marka over tahay waa marka sharciga oo la qaato ama imtixaankiisa la galo you know adiga fahmi ya fahmi bas waxay waxaan ku yiri marka passport-ka inta dalbisi ma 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 passport-kaaga ma sugeynay gabar islaan saaxiibtay ah gabadheeda passport-keeda aan kugu celinayaa bas sharci kuma lihi wadanka ya Hey. marka waxay saas u sameeyeen baasaboorka gabadhii ugu celis waxa weey lacal la hadaan safaarada tago marka Afrika li celiyo aan aqliyeysto systemka kuma bajiribo yeah systemka kuma jiraysid because marka British ama noqotid ama wadanka sharciyiisa weyn lagu siiyo systemka galeysa magacaadi date of birth ka details ka school wax kasta systemku ku jira laakiin hadaan sharci weli lagu dalbin baa cunug yar tahay systemku kuma jirtid fahamsa Hey. بس حاجة أنا كبحنا وحن كده جن نيروبي أنا دكتور أنا مصر جدال جدال ساس يجو حري يصير معك كانسر قبطة مركز ساس قط تجن أو كده جن على بار كوا حسوس تا وحي إجي وحك وحن سجن آبها مركز آبها يعني ما قرنا يو
horay hal mar baan u arkay laakiin zaaid baan u yaraa. Relationship kale oo naga dhexayso aabbanimo iyo gabadhnimo, yacni just aabaha inuu yahay waa ogaa oo wadan xaggaasi xaggaas degan yahay, laakiin wax kaloo kasii weynaa uma hooseynin, you know, wax kale kama yacni wax kale relationship kale nagama dhexaynin. Waa gartaa bas hoteelku nagu sugay waa nime aabe saatan fiicanta fiican ha okay haye gabadhaadi waatana haye. Waxay igeeyeen meel oo internet shop ah berigaasna Facebook, I think Facebook, MySpace, you know, waxyaalaha yareer la soo gelgeli jiray Bibo, yani waxa online ka Gmail ki MSN maal dhihi jiray meesha laga hadli jiray. Cala kulli xaal waxay igdhan waxay ugu dhaheen gal passwordki may qaateen may bedeleen markaas, mase way tirtireen ma xasuusti hadda, laakiin waxaan xasuustaa just communication meelaan qof kala hadla yacni ciyaalka iskuulka lacala amay message u dirtaa ama macalimiinta, you know. Bas markii saas sameeyeen waan kala tagnay markaa ayada meesha hotelkan oga tagnay ani asaga odag yaa ka haystay. Markii uu kaxeereer uu meesha ku qabo ii geeyey hal habeen maan seexan, habeenka ku xiga waxaa la ii soo iibiyey sanduuq weyn oo bir ah, waa xasuustaa. Bas xataa mu isdihin gabadhan intaasu sana naiga maqneyd oo aad dashay jas jacayl yartus naxariis yartus, you know, alis hadaa xataa inuga boodin ku tuureysid yani wax bakhtiyaar baa la siiya, you know, aad ku beritid xataa aad kula sheekaysatid aad ogaatid wuxuu dareemayo, you know. Taanis bay muusiin aabahay ilaaha iska daysto. Bas straight away subaxi ku xigay waa la ii kaxeeyey, waxaa la ii geeyey meel Nairobi ka baxsan oo tuulo camal ah boarding ku yaalo. No, before boardingkaas ligeyn mid kale waxaa ligeyey magaalada dhexdiisa ku yaalo oo yar oo guri yacni guriyaasha bilaha ah bay waxay ka dhigaan boarding ay gabdhaha ku xiraan just hadhowna just magaaladu ku dhex yaalay kan umumuu yaraana just waxaa 10 gabdhood camal baa ahayn baa umaleynaya oo qaar America ka imaaday, Sweden, Canada, you know, dad isku jirjiray ahaayeen iyo hal laba wadanka degan. Taas markii ligeyey la cunug frustration hayo hooyadii ka tagtay oo sida la ogaa loo soo galay aabihiina hal habeen ba uuna siinin chanis oo meesha kusoo tuuran ahaa. Qofkii ugu horeeyey oo igu yiri asalaamu calaykum baan ku bilaabo dagaal ha, because frustration kaada sometimes dagaal wuu isku bedelaysaa. Cunug yaraa caamusnaay oo maskiinka ahaaba ahaa oo still timahatii laga soo xiray wadan kale u aqoonin laga soo tuuray dad u aqoonin haddana boarding lagu soo xiray. Wallahi waa xanuun, wallahi aad bay xanuunta, aad bay xanuunta. Bas boardingkaas markaan dagaalkii galay waa liga ceyriyey, midkan kala ligeeyey marka oo dambe oo mid weyn ah oo wax kasto ciyaal suuqnimo kasto rafaadka ku like ma ka sheekeyn kari qofkii boarding soo maray unbaa fahmi kara oo haddana Kenya ku yaalo macalimiin muslimiin isku sheegayo oo maxal dhihi jiray oo reer Kenya ah waxa ka socda meesha ilaah unbaa og, taasna gudihii inaa usii galgala ma rabo. Meeshaasaan ku jiray dadkaygaan iskala qabsaday waxay soo wacay malaha, usually axadda dadka waa loo imaadaa cabdiqaadirow, axadda ehelkaada kuu imanaya waxay kuu keenayaan koo horta santuu qaaday shoppingkaagi waxaad waa wadataa, laakiin every sunday ama every 2 weeks labada isbuuc kasta waa loo imaadaa dadka faamiligooda ama habrartooda u imaada ama eedadood ama walaash anyone oo jooga magaalada u imaada waxbaa loo keenaa, waa laga farxiyaa dadka. Marka barxadda ku sugan waxaan nahay 100 gabdhood camal waan gaarayna, waa meel weyn. Marka anu meesha waxaan ku jiraa almost 6 bilood hal qof oo ii imaaday ama hal qof oo isoo wacay. Marka dambe marka saas marka walaal kugu dhacdo waxaa baranaysaa defense mechanism wax ingiriis lagu dhaho, waa waxaad baranaysaa inaad noolaatid markaas scores baa noqonaysaa. Mafahamsa sijaan bas meesha macalimiinta aan la saaxiibay quraanka number 1 baa ku ahaa, carabiga sidoo kale waxay iga dhigeen head girl. Marka head girlka marka advantage waxay leedahay ah marka gabdhaha shopping loo soo sameynayo oo magaalada la aadayo townka baa waxaa raacasaa macalimiinta raacasaa naagta ninka meesha iskale naagtiisa raacasaa, bas baa raacaysiin gabdhaha shoppingkoodii wuxuuda warqad kusoo qoraysaa waa usoo sameynaysaa lacag way kuu dhiibanayaa, intaas yar freedom yar bay kuu tahaa. Maalinta koowaad markay soo saartay markaas hadda waxaan joogaa waxaa laga yaabaa 6-9 bilood camal waan joogaa markaasayto si fiican weli cidna ii imaanin.
هو يعني وعمرك وانك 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 بوذي.